cadooyinka dhawaan dhacay balse bani aadamku uu qeexi kan way waxa kamida dhacdadii tunguska ee bartamaha Siberia ka dhacday 1908 dhacdadani tunguska waa dhacdo dadkii ku noolaa halkaas ay aad u la yaabeen qaar ayaa dhahay wax aanin dhaha saarnay inka oo kala furmay qaar kale ayaa wax ay dhahayn heerka kuleelka xitaa dhanka aan wadana ayaana la guban gaaray masafo 2000 oo kilometir ah geedihii ku yaala oo dhan ayaa hal mar wada baaba'ay waxa ayna keemihii noqdeen kuwa wada baaba'ay dhacdadanina markii ay dhacday kadib isbedeladii cinka lagu arkay waxaa kamid ah ayaa la dhahay Siberia iyo Ruushkaba kasoo kow habeenadii meelo fogfog sida qof Ingiriiska jooga ayaa isaga oo nal aanan u baahanin waxa uu iftiinka cinka uu ku aqnisan jiray waraaqad maalmo kadib iftiinkani cinka markii uu joogsaday kadib sidii hore ayuu jawiga uu ku soo noqday dhulka oo dhan ayaa gelgishtay wax bani aadam ah iyada oo dhacdadani aanan ku dhimanin ilaa 3 qofood oo la saadaalinay unmooye dhacdadani tunguska bani aadamka khasaare la taaban karo kama aysan soo gaarin balse waxaa halaagmay 2000 oo kilomitir ah geedihii ku yaalay ilaa iyo haddana bani aadamka dhacdadani waa uu ku wareegsan yahay dhacdooyinka noocani oo kale ah inta badan wax ay u janjeeraan in ay dadku beeniyaan balse dhacdadani oo kale waxa ay dhacday xilli bani aadamku sida maanta oo kale uu wax diiwaan geliyo inkastoo sida maanta oo kale meel walba kaamira aysan ku xirnayn haddana dhacdadani waxa ay ka mid tahay dhacdooyinka bani aadamka cilmi baaris badan uu ku sameeyey kaymahani maxaa sida gaarka ah u baabi'iyey iftiinka meelo fogfog laga arkay ee dhulka oo dhan wada qabsadayna muxuu ahaa waxa ay su'aalahanina ay noqdeen kuwa ay irbixiyaanadu in badan jawaab ay u naadiyeen lama dhihi kara dhulka ayaa wax ku soo dhacay dhagax sababtoo ah dhulka kuma uusan soo dhicin wax dhagax ah oo la arkay ama xitaa wax unraad ah oo laga qiyaas qaadan karo in dhulka dhagax uu ku soo dhacay lama helin keliya iftiin ayaa hal mar dhulka oo dhan wada qabsaday kaa oo kuleel wata keymihii oo dhan ayaa wada baaba'ay sidoo kalena deegaanada oo dhan ee Siberia wixii ku noolaa iyo guriyaasha oo dhan sida wax la dabagediyey ayay noqdeen balse waxaada sida in ay wax dhaceen ama wax un qaraxa midna lama arkin iftiin wax baabi'iyey oo kale iyo dhulgariir ayaa hal mar iswada qabsaday haddaba iftiinkaasi kuleelka wataa waxaa sidoo kale la sheegay in dabeelana ay la socdeen xilligaasi 1908 bani aadamku sida maanta oo kale shaybaaro casri ah iyo qalabyo tiro badan ma uusan haysanin inkastoo bani aadamku uu wax fahamsanaa haddana sida maanta oo kale aqoonta bani aadamku ma aysan hoobansanayn dhacdadani fahamkeediina 10 sano kadib in dib u eegis iyo baaritaan lagu sameeyo weliba ilaa iyo maanta ayay sabab u noqotay mar walibana saynis yahanadu aragti cusub ayay dhacdadani ka soo saaraan sababtoo ah dhacdadani aad ayaa loola yaabay taariikh uu bani aadam uu diiwaan gashtay oo dhacdo noocani oo kale ah dhacday weligeedii lama sheegin qaar ayaa waxa ay dhaheen waxaa dhulka ku soo socday matoon dhagax aad u weyn oo xagga iyo isbeeska sare ka imaaday dhagaxaasi ayaana atmosfeerka hawada sare inta uusan soo gelinba halkaa ku qarxay qaraxaasi dhagaxa energigii xoogga badnaa ee uu watay ayaa dhulka oo dhan wada iftiimiyey dhagaxaasi ayaana sabab u noqday in kaymahani ay wada baaba'aan iftiinkii qaraxaasi ka dhashtayna waxa ay leeyihiin waa midka dadka oo dhan ay wada arkeen ama laba dhagax ayaa atmosfeerka hawada sare ee dunida bannaankeedii ku wada qarxay sidoo kale dhagaxani xawaarihiisii waxa uu sababay ayay leeyihiin in dhulgariir dhulka inuu ka dhaco halka ay geedahani ay ku baabi'een tanina waa qiyaasta saynis yahanada oo kaliya wax la taaban kara oo xaqiiqo ah ma jirto sababtoo ah dhacdooyinka noocani oo kale si loo xaqiiqsado waxaa laazim ah in dhowr jeer oo kala duwan waa in ay soo noqnoqdaan laakiin maadaama hal dhacdo un ay tahay iyada oo la raacayo raadadka dhulka iyo sida ay wax u dhaceen
qiyaastii saynis yahanadu ay sheegeen qaar kale ayaa waxa ay rumaysan yihiin fikir la yaab leh sida waxa ay dhahayn dunida hareeraheedii meel aad aanan uga fogeyn ayaa waxaa soo maray black hole si rasmi ah maadaama aanan loo ogaan karin waxyaabahanina waa saadaal oo kaliya waxa ay sayir bixiyaanadu dhacdadani tungusku ay ugu diiwaan gashan tahay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taariikhda dhow bani aadamka uu la kulmay qaar kale oo saynis yahanadu ka mid ah oo dhowaan halkani cilmi baaris ku sameeyey ayaa waxa ay rumaysan yihiin in dhacdadani folkaano ay ahayd folkaanadanina qaabka ay u dhacday waxa ay qabaan in ay ka duwan tahay folkaanooyinka kale sababtoo ah lama arkin wax raad folkaana ama wax dhulka bannaanka uga soo baxay ee qulqulaya sidoo kalena lama arkin wax dhagax ah oo cirka ka soo dhacay wax raad ah oo waxyaabahani sababay ama dhacdadani lala xiriirin kara dhulka laguma arkin waana waxa jahwareerka weyn sabab u noqday waayo wax un haddii la arki lahaa sida meel god ah oo ay wax ku dhaceen ama wax un dhaqaad ah oo loogu tusaale qaadan karo in halkani ay wax ku dhaceen midna ma jirto sida loo soo wada kacay subaxdaasi dadka oo dhan indhahoodii waxa ay la kulmeen dhacdadani la yaabka leh oo ay dhinac ay u qeexi kan waayeen sidaasi darteeda saynis yahanadani waxa ay leeyihiin volkaano ayaa halkani ka dhacday volkaanadanina waa ay ka duwan tahay volkaanooyinka kale energy in badan ku keedsanaa dhulka ayaa sida qarax oo kale bannaanka hal mar u soo wada baxay energigani xoogga badan ee dhulka hoostii ku keedsanaa ee hal mar bannaanka u soo baxay ayaana waxa uu dhaliyay iftiin aanan caadi ahayn ilaa in meel walba laga arko atmosfeerka oo dhan in uu wada qabsado ayay sabab u noqotay dhacdadani tunguska ka dhacdayna waa dhacdo bani aadamka fahamkeedii ilaa iyo maanta ay ka qarsoon tahay mar walibana saynis yahanadu halkaa inta ay booqdaan ayay baaritaan ku sameeyaan qolaal aragti oo noocani oo kala oo kala gedisan ayaana suurtagal ah in aad tungusku ka maqasho si kastoo ay noqotaba dhacdooyinkani iyo kuwa lamidka ahba waxa ay ina tusinayaan aayadaha alle ee kownka inkastoo bani aadamku aad uu uga sii jeedsado biriq yar oo xilliga roobka dhacda ayaa dhulka oo dhan iftiin aanan caadi ahayn ka wada dhigta weliba iftiin ka daran ayay biriqdu xambaarsan tahay kan maalintii oo kale dhacdada tunguskuna in magaalo oo dhan ay wada iftiimto meel walibana sida in ay gubatay oo kale in wax waliba ay daataan geeduhuna in dhulka ay wada seexdaan iyadoo wax ishaaro ama waxraad ah oo looga tusaale qaadan karo in ficilkani ay ka dambeeyaanna bani aadamka iyadoo aanan arkinna waa waxa dhacdadani ka dhigay mid qarsoodi ah oo bani aadamka uusan fahmi karin sida uu ka soo xigtay cirbixiyeen ruusha dadkii dhacdadaasi goobjoog ahaa qaar ka mid ah ayaa waxa ay dhaheen waxa ay ahayd waqtiga quraacda waxa aan fadhiyey guriga agtiisii waxaan si lama filaan ah aan u arkay cirka oo laba u kala qaybsamay iyo dab kuleyl wata oo dhulka oo dhan wada qabsaday waanu adkaysan kir waaye ayuu dhahay kuleelka maalinta jira sida in sheerkeegii uu gubanayay oo kale ayaan dareemay waxyan kadib cirkii ayaa sidii hore ku soo noqday jebiguna waxa uu ku soo noqday sidiisii hore wax walibana waa ay joogsadeen jug aad u xoog badan ayaana la maqlay sida in dhowr mitir agteedii in wax lagu soo tuuray oo kale ayay ila noqotay dhulkii ayaana la gariiray waxaana bilowday dabeelo aad u kulul in ay dhacaan raad ayayna dhulka dhacdadaasi ku reebtay waxa ayna waxyeelo u geysatay ayuu dhahay dalagyadii beeraha kadibna waxa uu dhahay waxaan aragnay maalinta in daaqado badan ay jajabeen sidoo kale waxyaabo badan ayaa sida waxaa la moodaa in la isdabagadiyey maraykankuna dhacdadani xilligii ay dhacday waxa uu dhahay waxaa washington laga maqlay dhabaq aanan caadi ahayn ilaa iyo haddana dhacdadani si kastoo hal qarni iyo wax ka badan ay uga soo wareegatay qof bani aadam ah oo fahamsan oo qeexi karaa ma jirto